Sultan Soka. Wa Sultan Yamarkale. Sultan Ibrahim Ali Shire. Oo aynu madasha dhowr goor hore ugu kulanay. Kabankan oo dhowr iyo 30 sano jiray oo magaciisa leeyahay Suryaal iga gudoon. Sultan dadku waxay tabayaan inaad gacanta dhaqaajiso faraha dhaqraqaajiso kullay ma sayla tahay la sugaya waxa weeyaan inaad hangoolka dhigato bal soo yeel la sheekaysato in yar oo daqiiqada ah taasa la wada filaya horta waxaan ilaahda garan maayo in ardayna waanahay waan bartaa kabanka ee waan jecelahay runtii laakiin uma jecel inaan masrax ka tumo naftada ayad shaqada u raaxaysan naftayda aad ha ya salaam baalkan wax badan bedoweyaan Hay gunul kay kuil dur sedero adna hay kukay ladineu yai inda hay gunul kay kuil dur sedero adna hay kukay ladineu yai go yes salam يا سلام يا سلام وديك ديرن او ارضيت يعرش فيعن يعني.